صاحبيه لها كان نقل ساعتها وربعين تسيتي استوديو ذي ضريحي مغالا ذو جوهر عاصمة الدولة الدولية كوشو بالي ومسو دبال برها مشكا فرانسي ورقة صومالي ذا فرانسي ورقة صومالي ذا وحاسيب الاتشروس وشيذيني يعني وكلام حمودا عادي سهر ودني فضفضة أكدا من ضغطانا وحقيق كأة وزارد عافمات كهيرشة بالليوشة عيسي كيكس عصوب يكون في سغالية طبعا وزارد ورفافين تقو أمريكا صوصارتي شقالها وزارة داسي وزارة مالية حكومة فضل ركا هي صوماليا وكهذا شي حالك ومريا دخالها دلكا إيه صاحبة صوماليا أو مركا لكو باغذي إن لحاليو خلافكم مدحوين فرماجي يريد الوزارة الروبلي هذا بدا آسي يخوض بكالي هي كبير بلون دونتان حراسي ورقة صومالي ذا ايو ديار قروة سبوالي ميستران sida wararka hordhacad ku maqleysiinba madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle ayaa guddi uu magacaabay sanad guurada sanad ee dawlad goboleedka Hirshabeelle warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu magacaabay 15 xubnood oo qaban qaabinaya sanad guurada sanad ee dawlad goboleedka Hirshabeelle wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amar ka soo saartay shaqaalaha ka shaqeeya gudaha wasaaradaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe iyo xubno kale oo ka tirsan isla wasaaradda ayaa kormeeray waxyaha kala duwan ee wasaaraddu leedahay waxaana uu sheegay in xilligan ay wasaaraddu ka howlgalaan shaqaale kor u dhaafay ilaa 200 oo ruux wasiirka ayaa inta uu ku gudujiray kormeerka waxa uu sheegay inay ahayd kor joogteynta howlaha ka socda gudaha wasaaradda iyo laamaha hoos imada wasaaradda si loo hubiyo shaqooyinka ay u hayaan umada Soomaaliyeed wasiirka oo kormeerka kadib urbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in muddooyinkii dambe lagu gudujiray doorashooyin ayna istaageen howlo yaryar hase yeeshee hadda uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda ayuuna kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan shaqooyinka ay bulshada u hayaan waxaan kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska sida la wada socotaan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiisku waxay ka mid tahay wasaaradda ugu waaweyn ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa ka shaqeeya 750 shaqaale ah oo isugu jira shaqaale buuxa iyo shaqaale kumelgaar oo haday tahay wariyeyaal kameramaano farsamo yaqaano fanaaniin dhaqan dalxiis injineero la taliyaal dhinac walba marka runtii maadaama lagu jiray toddobaadyadii la soo dhaafay doorashooyin iyo campaign iyo waxaan diidayay shaqada qaranku in aanay dayacmin sidaa daraaddeed dardargelinta shaqada qaranka ahayd waa tii aan oran jirnay gacanna waa ku codanaynaa gacanna waa ku shaqaynaynaa marka waxaan soo maray dhammaan waaxaha iyo agaasnimada ee wasaaradda warfaafinta si aan u hubiyo shaqada qaranku halka ay marayso waxaan runtii bogaadinayaa madaxda wasaaradda wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud agaasimaha waaxyaasha qaybaha warbaahinta iyo qaybaha maamulkaba oo intii maalmahan aan mashquulka ahayn buuxiyey kaalmo badan oo muhiim ahaa waxaan ummadda soomaaliyeedna la wadaagayaa inaan mar walba diyaar u nahay inaan u adeegno aan ugu adeegno sida ugu fiican runtii shaqada warbaahintu waa shaqo aad u xasaasi ah waa shaqo habeen iyo maalin laga shaqeeyo 24 saacadood laga shaqeeyo isbedelaan 3 shifti culaysyadaasoo dhan waxaa u dhabaradeegay madaxda maamulka iyo shaqaalaha waanan mahadcelinayaa waana hambalyeynayaa cumar guxurbaynta city wasaaradda caafimaadka dawlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay shaacisay kiisas cusub ee covid ee 19 faadum maxamed shariif ayaa ka warramaysa wasiirka wasaaradda caafimaadka dawlad goboleedka Hirshabeelle cabdi macalin maxamuud oo shir jiraad urbaahinta ugu qabtay magaalada jowhar ee xarunta dawlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in xanuunka covid-19 uu ka dilaacay deegaanka ka tirsan Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan wasiirka ayaa sheegay in deegaanka farlibaax oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka galbeedka kaga beegan magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu xanuunkan coronavirus dad badan ku soo riday qaarna ay u geeriyo inkastoo uu tilkoob rasmi ah ayna wasaaradda soo gudbin dhinaca kale wasiirka ayaa sheegay in baaritaan dheeraad ah ay wadaan si ay u xaqiijiyaan heerka uu gaaray iyo tirada dadka uu xanuunkan waxyeeleeyey waxaana uu tilmaamay inay dhaqaatiir iyo agabyo caafimaad gaarsiinayaan
deegaankaasi waxa jirta degmadaas farlibaax in ay ku taalo xuduud oo laga soo galo gobolka Hiiraan marka waxaan u maleynaynaa inuu cudurkan uga soo faafay dhanka xuduudka oo deegaanka Soomaalida inuu ka soo faafay Itoobiya ayaan u maleynaynaa sidaas oo kale kaliyeed ma aha laakiin meelaha laga soo galo dhan oo xuduudkaas aad iyo aad baa looga sheeganayaa xanuunkaas inuu farabaan ku hayo xanuunkan markii uu imaaday oo farlibaax ay ka soo yeertay qayladaantu ay ka soo yeertay iyo xanuunka lana arkay dad 11 qof ah oo calaamadihii ay ka muuqdaan taqaatiir ka kooban kuwa testiga sameeya iyo kuwa talaalka iyo taqaatiirta cudurrada guud ayaan xagga u tirnay oo laba tiim ah ayaan u dirnay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Macalin Maxamuud ayaa bulshada ugu baaqay inay ka taxadiraan faafitaanka xanuunka COVID-19 oo mar kale ku soo laabtay qaybo ka mid ah dalka waxaan aad iyo aad ugu sii adkaynayaa hay'adaha deeq bixiyasha in ay ku dadaalaan ka hortaga qayb inay ka qaataan horeyna way uga qaateen haddana way ka qaadanayaan waa ugu mahadnaqaynaa ayaga laftooda haddii Alla idmo Fadima Maxamed Warbaahinta City Jowhar Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan loogu hadlayay u diyaargarowga doorashada xildhibaanada golaha shacabka la yeeshay gudoomiyaha guddiga amniga sida uu warbaahinta u sharaxay gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka Cabdi Xasan Maxamed Xujaar waxaa ka qabsamay xafiiska Prime Ministerka shir muhiim ah oo salka ku hayay doorashooyinka dalka ka socda qaarna bilowdeen qaarna hadda la gudagelayo waxaana ka soo qayb galay dhammaan taliyayaasha booliska ee dowlad goboleedyada iyaga oo isla markaana ah gudoomiyaasha guddiga amniga ee doorashooyinka qaranka shirkaas waxaa aad looga lafaguray oo barnaamijku ku bogaadiyay ciidanka booliska Soomaaliyeed guud ahaan dalka oo dhan sidii ay uga qayb qaateen amniga doorashooyinkii hadda ilaa hadda intii dhacday ee aqalka sare oo wax yari hadda ka dhiman yihiin shirka waxaa ka soo qayb galay UN-ka booliska u qaabilsan doorashooyinka iyo amniga booliskoodana waa naga soo qayb galay waxaa laga dhageystay dhammaan taliyayaasha booliska dowlad goboleedyada meesha ay hadda marayaan siday u diyaar garoobeen oo si loo dhameystiri lahaa qaybaha ugu dambeeya ee muxuu ahaa doorashooyinka wixii baahi oo jira oo hadda u baahan yihiin iyo sidii iyaga qorshaha ay dhigteen waxaanu soo bandhignay haddaanu nahay booliska laba qorshe oo aanu u soo gudbinay madasha muxuu ahaa wadatashiga qorshaha koowaad wuxuu ahaa qorshaha hirgelinta doorashooyinka oo aanu qoraal ahaan ku gudbinay layskuna waafaqay 7-kii May iyo miisaaniyadda loogu talagalay booliska Soomaaliyeed ama amniga lagu sugu lahaa hay'adaha kala duwan oo iyagana laga munaaqashooday wixii soo xirooday iyo sidii loo maamuli lahaa meel fiican bayna haddana noo maraysaa waa hal maraya marxalad iyo wejigii koowaad na waa dhammaaday wejiga labaad ee hadda fooda nagu soo haya oo ergooyinku inta ay ka cuslaan doonaan oo muxuu ahaa musharaxiintu inta ay ka cuslaan doonaan waxaanu isku waafaqnay dhammaan dowlad goboleedyada taliyayaashooda oo aanu ku kala qaadanay in sida ugu habsan fiican oo ugu waajibaad gudan oo ugu cadaalad fiican in lagu dhameeyo qaybaha harayna intaasana nagu kula dardaarmay annaan kula sii dardaarmayaa wasalaamu calaykum kaasna wuxuu ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdi Xasan Xajaar oo ka waramayay doorashadaasi beesha caalamka ayaa mar kale war ka soo saartay khilaafka madaxda dalka Cumar Guux ayaa ka waramayay
warsaxaafadeed wadajir ah ayaa laga soo saaray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble. saaxiibada caalamka ee soomaaliya waxay xusayaan in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ay sii wadaan dadaalada dhexdhexaadinta ee lagu xalinayo khilaafka lagu muujiyey isweydaarsigooda warbixinada ee 16-kii Sebtembar sanadkan aynu ku guda jirno 2022 ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay beesha caalamka oo si wada jira ugu baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble inay xaliyaan khilaafka dhexdooda ah. saaxiibada caalamka waxay ku boorinayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaaraan heshiis ay diiradda u saaraan hirgelinta doorashada ee 17-kii Sebtembar sanadda 2020 iyo 27-dii Maaj sanadda 2021 iyo inay hubiyaan in hay-adaha amniga ee muhiim ah WAG iyo NISA ay madax u yihiin hoggaamiyeyaal awood u leh oo la qadariyo, gaar ahaana xilliga doorashada, ayaa lagu yiri warkan. Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM loo yaqaano, Canada, Denmark, Masar, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Jaamacadda Carabta, Netherland, Norway, Qatar, Sacuudi Arabiya, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Ingiriiska, Dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaana si wada jira u soo saaray war-saxaafadeedkan. Cumar Guxurbaynta City. maxay ku kala dugan yihiin fasaxadaha ay soo saaraan shirkadaha iyo kuwa gacan ku samayska ah? Warbixin umuurtaasi ku saabsanna wariyahan arrimaha bulshada Maxamed Arke ayaa ka waramay. halkan ayuu ku sameeyaa kuna iibiya birahan oo marka la magacaabo iyo loo yaqaano farantiyo, oo ah kuwa loo isticmaalo in lagu dhejiyo qataarada guryaha iyo waxyaabo kale. keligoodna ma ahan ee waxaa weheliya samaynta fasaaxadaha, yacni biraha garbaha lagu dhejiyo albaabada iyo dayactirka sikatuurada. inaad samayso haddana aad ka noqoto gade ayaa ah mid u baahan helidda fursadahaasi, balse nolosha ayaa wax walba ku baraysa. magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdiqaadir Muumin Maxaad. waa Cabdiqaadir Muumin Maxaad oo ah shaqsiga halkan ku sameeya birahan. waxaana wax ka weydiinay ganacsigan maalinjooga uu yahay iyo waxa uu ka sameeyo faraantiyadan. faraantiyaalka waxa waaye istaanbay leedahay, waa la jaraa marka hore, markaa la jara kadib, markaas ka bacdi ayaa istaanbadii la gelinaa, istaanbadii ayaa lagu laabayaa. waxay soo saaraysaa isla markiiba ayadoo oo sajal ah ay soo saaraysaa, sida orijinaalka oo kale ayay u soo saaraysaa. orijinaalka saas bay u soo saaraysaa. istaanbo jarjaran baa loo jarjarayaa, mirahaas markii la jarjaro kadib ayaa markaas ka bacdi sida orijinaal camal loo soo saarayaa. kan hadda waa kana orijinaal, waa ayaga soo sameeyeen, kanna anagaa sameynay, gacantaanaan ku sameynay. orijinaalka leh macnaha ka raacaynaa. waxaa laga yaabaa inaad su'aalaysa weydiiso, waxaa laga yaabaa inaad su'aal iska weydiiso waxyaabaha ay ku kala dugan yihiin kuwa orijinaalka iyo kuwa gacan ku samayska ah, bal ha inoogu sheekeeyo Cabdiqaadir Muumin. diishka birihiisa ayaa laga sameeyaa, diishka birihiisa staafka ah ayaa laga sameeyaa, waa la biyaati laga dhigaa, waa la libeelaynaa. marka la libeelay kadbacdi waa la jarjaraa, iskala beela loo qaadanaa, xeeb xeeba loo jaraa, xeebkaas magii loo jaraa, kadib istaanbadaas la saarnaa. istaanbadii ayaa lagu garaacayaa, waxay ku soo baxaysaa orijinaal. kan orijinaalkii ayaa muhiim laga yahaybo, abal laga xoog badan yahaybo, si fiican ayaana laga adkaya. marka sidaas ayaan dadweynahane ay ugu qanacsan yihiin, macnaha kuwaan anaga samaynay, kuwa xooggalo aydinka samayseen maana siisiin, kuwaan waxaa jijil canaa waaye, saas bayna leeyihiin dadweyneen. macnaha wax oo dhaliil oo ku jirana ma leh, weli waa ka quwad badanahay kuwa oo lasoo sameeyo orijinaalka ah, kuwayna ka xoog badanaa, macnaha ka quwad badan. mahad Muuse Mahdi Mahad Arke, warbaahinta City. wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay halka uu maraya dhaqaalaha dalka. Shamis Cabdigeedi ayaa ka warramaysa.
wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Tan Muqdisho ayaa ka hadlay nidaamka maaliyadda iyo halka uu dalka ka marayo waxaana uu ka hadlay arimo uu kol hore warbaahinta ka sheegay ee ahaa in Soomaaliya ay sagxad taagan tahay isaga oona intaasi raaciyay in 30 milyan ee bil walba baxaya uu ku nagi yahay dalka waxaa jirtay maalin aan idhi sagxadaan taaganahay oo aan dad Soomaaliyeed la hadlayay oo aan calooshayda usoo xaaday oo aan ku idhi iyagoo marka hore iga codsaday inaan la hadlo inaan ku idhi wax badan ma hayne na caawiya mushkiladaasi ma laha oo dee waa waxba la isweydiin karaa waxaan si la yaabay maalintii markaan sagxadda idhi dad baa dabaaldegeyba ka war waxay u dabaaldegeen Soomaaliya sagxaddii joogtay bay u dabaaldegeen earthquake baa dhacay maalinta earthquake sagxadday Soomaaliya joogtay wala dabaaldegeya waan yaabay laba isku qaban waayey ilaa Soomaaliya waxay u disanaysaan hayne yaa haddaan dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool 20 million 20% of them ay min dollar bixiyaan ayaan isiga 10 million baa lihiin maaragta iyo wax ku dhow lacag baa lihiin runtii annagu waxaan ka shaqaynay in aqalku deganaado deganaanta qoysku waxa weeye mushaarada 30 million ee bil walba la bixinayo Muqdisho gelaya yaa ee dadku ku tashanayaan yaa ee askarigu halkiisa ku nagi yahay ee qofkii shaqaalaysa oo shaqadii halkiisa ku nagi yahay yacni taasa annaga naga go'an dhinaca kale wasiirka ayaa intaasi ku daray in inta uusan ka hor wasaaradda iman ay ahayd mid aysan ka jirin howlaha xilligan wasaaraddu ay samaysay waxaana uu tilmaamay in ay ka garabsiiyeen dhammaan madaxda dalka wasaaradaha xukuumadda hay-adaha gacanta siiya wasaaradda ganacsatada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxa aan nimay iyadoo aan system jirin yaa oo gacanta wax lagu qaado systemku markaa bilow yahay baa nimay maanta wax la qaado iyo wax la bixiyo waa systemku ku jiri ma jiro ma isla maalintaas lagu soo print karayn lagu siin adduunkana waxaan ognahay anagu waan goosanay inay nala ogaadaan waxay soo galana ha nala ogaadaan haday foole timaado guda qarsi ma dhay haddii taala nagu aaminay ha nala ogaadaan ilaa waa la ilaa ogaada xol naga qaado sirina meesha ma jirto maanta 100 dollar bay soo galay halkaana way ku baxayaan cid waliba ha ogaado yaa madaxweynu ha ogaado prime minister ku ha ogaado IMF ha ogaato dadka Soomaaliyeed ee rabaan ha ogaadaan yaa waxayna soo galay cidday naga soo galeen iyo halkay tageen iyo meesha ku baxayaan ha la isla ogaado Shamis Cabdi Keeti warbaahinta City Muqdisho taliyaha qaybta booliska gobolka Bay ayaa ka warbixiyay tobar loo furay salaakiil ka tirsan ciidamada kuwaasi oo loo tobari doono sida ay u sugi lahaayeen amniga guud ee doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhici doonto magaaladaasi Baydhabo geedka tobarka inta lagu furay way baa kasaabsanahay sidii doorashooyinka la qayb qaadatay ammaan iyo lan soo fadhi marka tobarkaasi waa in isku kooyay hay'ado shalduun sida nabisugida militariga booliiska maamulka gobolka degmada iyo arrimaha bulshada oo ku sugan khaasatan koonfur gabeed khaasatan gobolka Bay oo doorashooyinka ka dhici doonta tobarkan taas ka saabsanahay wayba muhiimad aad gaar ah ninkii leeyahay sidii ammaanka magaalada Baydhabo doorashooyinka aan ka dheefadeen oo aan ka qayb qaadafadeen maana anti doorashooyinkan dhina ka hor awayle faday si trading kirlan siyaasi ammaanka lan soo fadhi si lugada shaqeeya fadhi sidii nabisugidii oo booliiska iyo militariga iyo maamulka iyo bulshada ka soo baydhow si aan wada shaqeeya fadeen intaasna aan dhanyin marka tababarkan taas ka saabsanahay bal indhi faa'iido leeyi lan kasto oo aqib gali muhiimadii la tiidan ogi marka bulshada baydhow ku nool oo ee wajiga kala duwan oo inta ku soo gnayoona kale intii bulshada deesi doonaan qof kastana ka kalsoonada ciidamada booliiska ama ciidamada qalabka sida oo doorashadu amaan jeen sugaayaan
ee nimankaan nabadiidka ah way fadaayeen doorashadan si qaar dadka ay fadeen marka hadii la ayra waanta anta unun mid oo diyaar gana anti bulshidan oo ku sugan gobolka bay amaan jeesi unun soo fadnaa hadii la ayag tar galaan iyo unun shaqeeyaan tabark walbadan ha kordhiyo walbadan oo meel raayis yalla sheeni qalabo badan la sheeni oo dadka dad horaan ka saay dadanka saareb la kuwada shaqeey doon hadii la ayra intaasna muhiimad yeelay oo lanka targa doorashooyinkan ciidamada al-sunna wal jamaa'a ayaa la wareegay deegaanka hoostaga dhusmareeba Umar Guux ayaa ka waramay ciidamada al-sunna wal jamaa'a ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen deegaanka hoostaga magaalada dhusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug kadib markii halkaasii ay isaga baxeen ciidankii Galmudug ee hore u joogay ciidamada al-sunna ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaan lagu magacaabo Ceeldheere oo dhusmareeb u jira qiyaastii 30 kilometir isla markaana ay halkaasii isaga baxeen ciidamadii Galmudug ee joogay ee u ruqaansaday dhinaca caasimadda Galmudug ee dhusmareeb dadka deegaanka Ceeldheere ayaa ku soo waramaya in ciidanka Ahlusunna ay gudaha u galeen deegaanka iyaga oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayna fariisimo ka sameysteen saldhigga booliska iyo goobo kale oo gaadiidka lagu hubiyo gelitaanka deegaanadaasi ciidamada Ahlusunna ay ku galeen howlgalkaasi nabadeysan ayaa imaanaya kadib markii degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay si nabad ah ula wareegeen iyagoo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana ay sheegeen inay yihiin ciidankii horey ay ugala shaqeyn jireen kuna sugnaa degmada Guriceel xiisad u dhaxaysa Galmudug iyo Ahlusunna ayaa ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug waxaana maalmo ka hor dhaxmaray dagaal geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaabac xille Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaamiyaasha Ahlusunna uu sheegay in Galmudug ay soo weerartay iyagoo ku sugan degmada Buhul ee Galgaduud intaas waxaan ku soo afmeereynaa barnaamijka France wararka Soomaalida oo aad ka daawanaysiin warbaahinta City Studio ee dhexe magaalada Jowhar barnaamijka France wararka Soomaalida waxaa si wada jir ah soo jeedinaya anigoo kala ah Maxamed Daacad ee saaray wadani kaamirada waxa ka daawanayay saaxiibkay Zakariya Cusman Cabdi farsamadana Umar Guux ayaa ka qaabeynaya barnaamijka mid la ceyna waxa idin leenaa sidaa iyo ismaaf